ama imaatinka waqtigan aan ballanay inaad isku timaadaan anigoo ku hadlaya magaca sardan aan idinku mahadnaqo runtii intiina isku timid halkan khaasatan bahda warbaahinta waqtiga aad noo soo hurteen munaasabadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay runtii muxuu ahaa mahadnaq guud oo aan usoo jeedin doono insha allah dhammaan dadkii ka qayb qaatay hirgelinta hawsha wadooyinkan wadno iyo mahadnaq gaar oo hadda aan u fadhino madashiisa oo dadkii gacantii ugu dambeysay naga soo gaadhay aan u mahadnaqayno ayay ku saabsan tahay horta marka horeysa munaasabadeenu. Intaanan u gelin mahadnaqaasi waxaan jeclaan lahaa inaan ka faa'iidaysto anoo ku hadlaya magaca saaxiibada asarda inaan in yar oo warbixina aan ka dhiibanno halkan runtii halka hawshu marayso iyo halka ay wax joogaan aan tilmaano. Hawshii asarda ay ku jirtay baryahanba ay gacanta ku haysay oo ahaa sanadkan 2011-ka 5 kilomitir ee aan ku darnay 3 kilomitir 2010-ka 3 kilomitir ugu dambeeyeyba hadda gabagabo ku dhow oo runtii ay u dhiman tahay oo keliya in la saaro daamurkii la saaro wixiisii kale aan dhammayno oon ka baxnay. Ilaahay baa mahadaale qabla kulli shay aanu mahadnaqaynaa halkaana gaadhsiiyey dadkii ka muxuu ahaa dabadeetana dadkii ka qayb qaateena waan uga mahad celinaynaa halkaas. Waxaanse leeyahay oo aan munaasabadan kaga faa'iidaysanayaa runtii inaan weli fari ku qodnayn inta aan ku jirna iminkana qudheeda aan u baahannahay taageero weyn runtii gacan baan uga baahannahay halkaa iminka tiirada aan ku jirno qudheeda iyadoo intii kalena ay hadhan tahay. Marka waxaan ku baraarujin lahaa walaalahayga awalba gacanta na siin jiray iyo dadweynaha kale xiiseeya ama ay aad u taabanayso in arintaasi la hirgeliyo inay gacan runtii muxuu ahaa walaalahooda hawsha ku hawlan ay gacan soo gaadhsiiyaan sida ugu dhaqsaha badan leh ee la karayo. Waxaa kaloon ku dirsan lahaa kolley saaxiibada iga dambeyn doona barnaamijkii aanu odhan jirnay waa dollar lagu darsado jidka. Waxaan filayaa maalintiiba ma dhaafin halkiibuu ku joogaa socodkiisuna aad ayuu yaryahay mala wax fiicnaan lahayd waa la sulugeyn aan idhahno $100 qofkiiba ku darsado hal mar hasoo diro $100 inta maalinba dollar dilaa $100 kasoo dire waxaunay muhiimaddu tahay hanay loobina gacantiina waan u baahannahay kolba markaad na xasuustaanba maaragtay akoontiyadada arka oo maxaan ku dhahdanoo muxuu ahaa gacan haadii haddii aa lahaydmo. Markaan usoo noqdo munaasabadeena maanta gacantii ugu dambeysay ama gacmihii ugu dambeeyey ee ay naga soo gaadhaan wax ee walaalaheenna gobolladan u dhashaya waxa weeye gabdhaha degan waddanka Maraykanka gaar ahaan magaalada Minnesota oo cibaado geelle maanta nagala joogto oo na soo gaadhsiiyey lacag dhan $7,000. ilaahay khayr ha ugu bedelo meesha ka soo saaray maan leenahay ilaahay ha ka abaal gabdhaha kale la degan ee ka qayb qaadan mashruuc gacanta horena waxaan leenahay idinkuna walaalihiina ku dayda lacagtiiniina waxaan u ballan qaadnay qolada noo soo dirtay inay halkii loogu talagalay gashay oo aan $1 meel kale gelin cibaadana waan ka gudoonay lacagtii aan kaga gudoonay maxaan ku dhahdaa warqadii aan kaga gudoonayna wax weeye waa taas dahabshiil baan ku shubnay wataa $7,000 cibaad ayna soo gaadhsiisay meeshii loogu talagalayna way tegaysaa haddii ilaahay idmo iyadoon meel dhinac kale looga leexin. Way iga dambeyn doontaa cibaada laakiin waxaan mahadnaqa dhammeeyo waxa kaloon u mahadnaqa halka mahadnaq uga soo jeedinayaa walaalaheena dhallinyarada ee ka shaqeeya United Nationska ama UN-eeda ee xaruntoodu tahay runtii Suudaan qaarkood waxay joogaan Masar qaarkood waxay joogaan Suudaan qaarkood waxay joogaan Darfur aan idhaahdo qaarkood waxay joogaan Chad qaarkood yani way baahsan yihiin qaarkood Suudaan bay dhex joogaan. Dhallinyaradaasi wayna xusuusteen runtii lacag $8,000 ayaana soo gaadhay laba qaybood bay noo soo kala gaadhay mar waxaana soo gaadhay $3,500 bayna soo gaadhsiiyeen gacantoodii ku xigtayna waxay noqotay $4,400 weyaan waa $7,900 boqolka dollarna xawaaladu galabay yidhaahdeen $8,000 bayna soo gaadhsiiyeen
dhalinyaradaasi waxaa ka wakiil ahaa dhalinyaradaas oo soo gaarsiiyay maxamuud cabdullaahi nin la yiraahdo saigoon ba dadku yaqaanaan saigoon baa soo gaarsiiyay maxamuud xasan wacays baa soo gaarsiiyay lacagtaas waa $8,000 oo dhalinyarada ka timid ilaahay khayr ugu bedelay iyagana meeshay ka keeneen waxaan iyagana u ballan qaadaynaa una sheegaynaa in lacagtooda ayna soo gaadhay halkii ay ugu talagalayna ay mari doonto insha allah biidnillaahi tacaala dhalinyarada kale ee ku xeeran ee og inay lacagta uriyaan ka qayb qaadan markii horena iyaguna inay ku darsadaan mashruucaas waxa ku jirto tilmaana dhalinyaradaasi ma aho keliya dhalinyarada u dhalatay gobolka wax weyn somaliland weeye magaca somaliland ayay isku ururiyeen oo lacagtaa ku keeneen $8,000 inkastoo mashaariic kale soo dhex gashay se ay sheegeen laakiin magacaasay ku ururiyeen nin walba intuu geyn karay uu geeyey qaar baa xataa ku jira soomaalida kala oo keenay laakiin wax weyaan magacaas ayaan ku ururinay haddii lahaydma insha allah intaas waa mahadnaqii iyo muxuu ahaa dadkii lacagayna soo gaadhsiiyey iminkana waxaan jeclaan lahaa inaan cibaado oo lacagta ayna guddoonsiisaan ku wareejiyo insha allah aan ku wareejiyey guddida asarda waxaa soo ururiyey qaar ka mid ah dumarka u dhashay gobolka awdal iyo salal ayaa soo ururiyey runtii mataqaanaayay maxaan ku dhahday aada iyo aada iskaga xilqaamay inay dalkooda horumarkiisa ka qayb qaataan waxaan rajaynaynay oo aan ku hamiyeynay runtii inaan ilaa oo qiyaasteedu ahayd markaan hawshan bilaabaynay inaan qiyaast ilaa iyo 1 kilometer ah aan qaadanno oo aan magaca iyagana loogu qoro oo la yidhaahdo dumarkii maxaan ku dhahday ama haweenkii awdal iyo salal u dhashay ku maqnaa maxaan ku dhahday cariga Mareykanka siiba gobolka Minnesota ayaa soo diray oo sameeyay kilometerkaas oo magaca iyagu noogu xardhanaadan iyo hamigeygu ahaa markii hore laakiintiise waxyaabahani mataqaanaayay muxuu ahaa anan anigu aada u jeclaysan inaan idhaahdana aanan doonaynin had iyo jeeraale warbaahinaha iyo telefoonada iyo waxyaabaha laga sii daynaayo ayaa dadkii in badan saameyn ku yeeshay oo maxaan ku dhadaayay muxuu ahaa si toosa iyo si dadbanba waxaanan jeclaan lahaa oo aan maanta fursadan rabaa inaan uga faa'iidaysto inay dadkaas ay waxyaabahaas iska dhaafaan oo waxaan anu odhan lahaa laba wax oo keliyaynu wada leena laakiin waxyaabaha kale oo dhan ma wada lihin waxa ninka siyaasigii u sheegayo ma lihin waayo ninka siyaasigii isagu dan buu leeyahay kursigiisu ilaashanaya markuu kursiga ka dhaadhacana dee waxa weeyaan wixii u sheegayay oo dhan iyo dadkii uu sheegay waxba kama jiraan ninka kale ee mataqaana isagu danta gaara isaguna leh siyaabaha mataqaana hadalka iyo bahaabahaada inay wax ku cuno isaguna qorsheystay maxaan ku dhadaayay wax alla wax danaho mataqaana ugu jirta inoogu jirta ma jirto laakiin waxaan odhan lahaa inagu laba wax oo keliya inu wada leena laba wax oo keliya oonan mataqaanaayay cidna inala wadaagin cidna inaan maxaan ku dhadaayay inaan ugu danayna ahayn baynu wada neela waa mid ee waxaan wada leenahay anugu waan odhanayaa qabyaalada dafka ka dhowri maayo gadabuursinimaan wada leena inagaa wada leh gadabuursinimada cidna inalama leh ninka siyaasiga ayna inalama leh cid kalena inalama leh wax kalena waan wada leenahoo wadankan wada leena dhulka ayaan wada leena marka haddaan labadaa wada leenahay inaan labadaa ka wada shaqaysanaa inoo fiican oonu wax kale oo dhanba dhegaysan halka waxaan uga madnaqayaa xubnaha sirda guddoomiyaha sirda iyo marti sharafta warbaahinta oo horeyso ee nagala soo qayb galay mar labaadkana waxaan halkan mahad ballaaran uga soo celinayaa dhammaan horta intii ka qayb qaatay jidka isku xidhaya booramaya Hargeysa ee tabarucaad kaga geysatay dhiyaas baraha iyo gudahaba dhammaantood horta mahadnaq weyn baanu mahadnaqaynaa laakiinse intaanu mahadnaqnay waxaan ugu darayaa inay weli hawshii taagan tahay oy socoto 2 kilometer bay ahaydee 2 way tageen 4 dowladda ah iyo 8 annaga 2 wax dambe laynagama doonayo 10 baa haray oonu rabnaa inaanu dhammaystirno 2012 haddii allah awoodani aqbalo
ما أنتنا هالك وحنا نجوكتا ونسي شرف لوغو ما أنتنا قينا عبادة جيلي ودياس بره مرأي كمي